wasaaradda maaliyadda ayaa cashuur dhaaf u samaysay in ka badan 100 gaari oo ku sugan magaalada Ceergaabo. Munaasabad kooban oo ka dhacday waaxda cashuuraha bariga ee magaalada Ceergaabo waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda maaliyadda iyo kastamada ee Soomaaliland. Munaasabaddan sugani waa munaasabaddii cashuur dhaafka ee dowladdu bixisay, waxaana nala jooga oo daah furi doona wasaaradda madaxdeedii agaasimihii kastamada ee Soomaaliland. Intaa kadib runtii waxaa farxadii ah anagoo maanta ku sugan kastamka magaalada Ceergaabo inaanu daah furno cashuur dhaafkii gaadiidka loo sameeyey gobolka Sanaag. Waxaan doonayaa maadaama cashuur dhaafka la sameeyey inuu gaadiidku sida ugu raasaha badan uga baxo goobta cashuurta. Gaadiidka cashuur dhaafka la sameeyey hadda ka waafayskan waa 130 gaari, 70 gaari oo kala soo socda oo laga yaabaa ilaa bisha 11-keeda inay yimaadaan. Marka waxaan rajaynayaa cid kastoo cashuur dhaafka la siiyey oo gobolka ku sugan ama meel kaleba ku sugan in ay soo doonato cashuur dhaafkooda oo dhiley aanu ku dhicin. Labada taliyu ka dhawaajiyay cashuurta ay bixinayaan dadku ee laga doonayo cashuuraha bariga, markii hore lacag badan bay ahayd. Wareegta wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda soo saaray wuu dhimay cashuurta, wuxuu yidhi buugga iyo bileerka oo keliya qofku iska bixinaya. Ha u fahmin in lacag fara badan laydinka doonayo marka cashuuraha bariga tagtaan. Waa buugga iyo bileerka calaamada kuwa ah oo keliya iska bixi weyaan micnaheedu. Dhankooda waxaa soo dhaweeyey qaar ka mid ah dadweynaha si loo ka faa'iidaystay cashuur dhaafka gaadiidkooda loo sameeyey. Aad noo qabateen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay cashuur dhaafkan. Aad dadweynaha loo sameeyey gaadiidkiisa ay dowladdu u samaysay, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa anigoo ku hadlaya afka dadweynaha. Marka xigana dowladda baa mahadsan, madax iyo manjo, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa noo samaysay cashuur dhaafka. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa madax iyo manjo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, ma garanaysaa cashuur dhaafkan la sameeyey. Anana diyaar baanu inaanu si dadka habsami ah hadhow habeen ugu shaqeyno si ay degdeg noogaga tagaan oo aanu u shaqeyno jimce iyo maalin walba. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mayorka degmada Ceergaabo, taliyaha ilaalada cashuuraha ee Soomaaliland, wadasaabka gobolka Sanaag, taliyaha qeybta booliska ee gobolka oo dhankooda soo dhaweeyey cashuur dhaafkan loo sameeyey gaadiidleyda kala duwan ee gobolka Sanaag. In sidaa wasaaradda maaliyaddu cashuur dhaafka ugu soo samaysay, inay iyaguna dadka gobolka Sanaag ay iyaguna huraan cashuurta oo maadaama ay dowladdeena wax kaga soo noqdeen, iyaguna ay cashuurta halkeeda marshaan oo waddada ama kootarabaanka ay ka wacyigeliyaan. Haddii aanay bulshadu wax nala qabanin ama maaliyadda wasaaradda iyo booliska iyo dadkaba wax lala qaban oo bulshadu wax la qaban, waxba ma qaban karo Sanaag. Maadaama oo cashuur dhaafkii laydiin soo sameeyey, inaguna waxaad leenahay inaad cashuurta hurtaan. Waxa weeye cashuur dhaafku waa xubin muhiima qofka ganacsada ee gaariga leh ama ku shaqaysanaya, waa ikam u baaqdanaya u baaqday oo dhaqaalihiisa ka mid noqonaya. Waan arrintaa hadalnahay waxgaradkii gobolka, mas-uuliyiintii gobolka, arrintaa waanu hambalyeynaynaa. Munaasabadan maanta aynu isugu nimi, waxaan ku bogaadinaynaa wasaaradda maaliyadda oo runtii tallaabo waxgala qaaday oo noo ogolaatay gaadiid badan oo cashuur dhaaf ah ugu deeqday gobolka Sanaag. Waa mahadinaynaa wasiirka iyo wasaaraddiisana waa mahadnaqaynaa. Anaguna waxaan rajaynaynaa inaanu noqono kuwii ka abaalguda. Maanta waxay ii tahay farxad, waayo intaasoo gaadiid ah oo maanta cashuur dhaafkii u soo baxay oo ahayd dhibaato weyn oo bulsho ahaan iyo maamul ahaanba noo haysatay. Arrintani cashuur dhaafka lagu sameeyey wax dhayal isaga yimid maahayna, waxay ahayd dowladdu markay daraasad fara badan ku samaysay iyadoo bulshadeeda u danaynaysa ay ogaatay dad badani inaanay awoodi karin inay wax cashuuraan. Waxaa gaadiidka maxaan ku dhahay kootarabaanka loo gelinaya ugu magaalada u soo gali lahaana ay ahayd qofkiinu awoodiba kari waayey inuu iska bixin karo maxaan ku dhahay cashuurtii. Ilaahay baan ugu mahadcelinaynaa, maxaan ku dhahay madaxweynaha qaranka inuu ugu mahadcelinaynaa, wasiiradii iyo wasaaradihii kasoo shaqeeyey baan ugu mahadcelinaynaa. Marka waxaan leeyahay oo iyadana idinku dardaaraynaa, khayr Allah idin siiye, waa inaad maxaan ku idhaahdaayey gawaarida laga ilaaliyo wax qaranka iyo bulshadaba ku xun maxaan ku dhahay in loogu adeegsado. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsho TV. Qoon maal, Islaam iyo Fatwa. Ma qabtaa?
ويديمو ديني اه مدونيسا موبيل كاغا إناد كبرتو عشرة ديني اه او اف صوماليا اسلام اي فتوى وحد كهليسا فتوى ديني اه تفسير حديث فقه سيرو رقن كسوبن دعوين سوقر فتوى اما اسلام وندر هل شن ابر هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن تدبا دولار او كليا هذبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا تايو واتيلسوم